xisbiga guunka ah ee kulmiye labada goor ku guuleystay talada Soomaaliland ayaa shirweynahiisi ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadaba maxaa ku cusub shirweynaha xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye? Muxuu kaga duwanaan doonaa shirweynayaashii hore ee la qaban jiray? Madaxweyne Biixi ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan inuu musharax madaxweyne 5 sano oo dambe yahay. Ma taageero ayuu xisbiga u soo kordhin doonaa mise taageerayaal ayuu luminayaa? ilaa iyo hadda waxaa jira gudoomiye ku xigeenka koobaad musharrixiin u taagan kuwaasi oo saddex ka kooban iyo sidoo kale gudoomiyaha oo si weyn loo hadalhayo in laga dhigi doono Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa waayaha uu marti gelinayo xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. Shirweynaha xisbiga kulmiye ayaa maalinta berri ah ka furmi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ku sii qulqulayaan ilaa iyo hadda qadhadheyti iyo qoorweyn siyaasadeed oo u safanaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland, kuwaasi oo isugu jira musharrixiin iyo sidoo oo kale kuwa doonaya inay marar kale mansab sare ka gaadhaan xisbigaasi hase yeeshee maanta taabacsan. Musharrixiinta kala duwan ee xilka u taagan gudoomiyaha iyo sidoo oo kale gudoomiye ku-xigeenka, hase yeeshee ila wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyuhu uu noqon doono Maxamed Kaahin Axmed. Mujaahidka ah oo intii ay jirtayba xukuumadda madaxweyne Biixi ka tirsanaa ahaana wasiirka arrimaha gudaha, si weynna caan ugu ahaa xallinta khilaafaadka iyo sidoo oo kale qalalaasaha Soomaaliland ka bilaabma, markii horena u soo halgamay Soomaaliland oo calanka tawxiidka leh iyo sidoo oo kale nabadgelyada maanta lagu naaloonayo raggii dhiiggooda u soo huray ka mid ahaa, ayaa waqtiga kan waxaa si weyn loo saadaalinayaa inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, inkasta oo ay ila wareedyo kale sheegayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay musharax madaxweyne 5 sano oo dambe. Wadada qoriisu dhiibka ah ee uu cagta saaray xisbiga guunka ah ee guushu ay saaxiibka la tahay kulmiye ayaa waxa ay soo jirtay. Tan iyo markii la aasaasay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka dhaxlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waqtigana ah waxaa ka sii dhaxlaya Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa si weyn loogu loolamayaa maalinta berrita ah ee xisbiga kulmiye, waxaana u taagan musharrixiin kala duwan hase yeeshee ila wareedyada ay xuquuqal helayso ayaa sheegaya in Soomaali uu noqon doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi iyada oo loo eegayo inta uu xisbiga ku soo jiray iyo sidoo oo kale waayaha siyaasadeed ee uu saaxiibka kula ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ma keeni doonto dildilaac siyaasadeed oo xisbigaasi ku yimaada marka la saadaaliyo qaabka ay ilaa iyo hadda wax u socdaan. Xisbiga kulmiye oo ah guun marar badan ah waaye siyaasadeed iyo sidoo oo kale loolan adagii uu gudihiisa ka dhacay, ayaa u muuqda xisbi dimuqraadi ah oo jawi hoose ay ku socoto xaaladiisa siyaasadeed. Ilaa iyo haddana lama hayo siyaasiyiin xisbigaasi ka baxday intii qabanqaabada shirka lagu jiray. Madaxweyne Biixi ayaan laga jawaabi karin inuu musharax madaxweyne yahay mar kale iyo sidoo oo kale inaanu ahayn, hase yeeshee ila wareedyada sheegaya ayaa xoog weyn inuu mar kale isu sharaxayo jagada madaxweynenimo ee Soomaaliland, waxaana ay ku xidhnaan doontaa kasbashada taageerayaal cusub iyo luminta taageerayaashiisii hore hadba siyaasadda ay cayaaraan. Rugcadaaga siyaasadeed ee xisbigaasi ku midaysan waqtigan xaadirka ana majaraha u haya doorashada ururada iyo asxaabta badan oo fooda inagu soo haysa ayaana la filayaa inuu ku soo bixi doono, maadaama uu yahay xisbul xaakimka laba goor oo horena ku soo guuleystay talada Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.